magaalada kismaayo xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay shirka wada tashiga wadeeqooyinka xalka waara oo ka mid ah qorshaha qaranka ee lagu diyaarinayo in dad gaaraya 1 milyan oo barakacyaal ah loogu sameeyo guryo xal waara ah sanadaha soo socda. Shirkan oo 3 ciise ee la soo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo isla markaana ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka socda heer federaal, heer maamul goboleed ilaa heer degmo ayaa lagu la fugray mudnaanta ay leedahay in laga shaqeeyo dib u dejinta dadka ku barakacay gudaha dalka oo rajadu ay tahay in sanadaha soo socda dad gaaraya 1 milyan dib u dejin rasmi ah loogu sameeyo. Ugu horreyn waxaa xiritaanka shirka ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhoobli Xasan Cabdi Xaashi iyo madaxa xiriirka guud ee hay-adaha ka howlgala degmada Doolow Cabdiqani Xasan Uumiye. Runtii 3 bilood meesha joognay waxaan baranay nidaam wanaagsan iyo shaqo fiican la qabtay ayaan ka markaad kacaynaa. Anigu 3 qodob baan ka yar hadlayaa oo comment ka bixinayaa. Marka koowaad, sare iyo tiimkeeda iyo wasaaradaha waxaan dhihi lahaa dadka meesha isugu yimaadeen ee u qabateen workshop waa Soomaali, bal af Soomaali hal adeegsado. Waxaa mid ah Soomaali in laga tagay oo luuqadda Ingiriisiga oo kaliya oo waxaynayo, taana waxay noqonaysaa dadweynihii meesha ka soo qaybgalay waa Soomaali, luuqaddii ma wada yaqaanaan, inaan sidii ay ahaydeen wax loo faa'iidaysan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali hal adeegsado, Soomaali isu daba galay. Haddii workshop noocaasna la qabanayo, ha la sameeyo khuuro erbixin samaysa oo turjunta si dadkii wixii loo sheegayay looga faa'iidaysto. Taa waan soo jeedin lahaa. Dadku luuqadda ma wada yaqaanaan marka intaa waan soo jeedin lahaa. Qodobka labaad, hay-adaha ka shaqeeya muxuu ahaa barnaamijka xalka waara iyo degmooyinka qaxootiyaashu ku sugan yihiin waxaan dhihi lahaa xilin inta ka dhow ha yeeshaan. Wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed arrinkaas ka kaashaday iyo hay-adaha samafalka ee arrinkan kaabayo. Qofka barakaca wuu u baahan yahay inuu nolol wanaagsan helo, deegaankiisii in lagu celiyo hadduu u baahan yahay, iyo deegaanka uu joogo inuu nabad iyo caafimaad iyo nolol wanaagsan ku helo waa wuxuu xaq u leeyahay. Marka arrintan in laga shaqeeyana waxaa waaye aad bay mudnaan u leedahay. Dadka shaqadan wadaagga ku ahna waxaa rajeynayaa inay xil iska saaraan, innaguna wixii karaankanaga ka awoodno iyo wixii aan ka qaban karno waxaa rajeynaynaa inaan ka qabanno. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland Maxamed Mursal Xirsi ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan dib u dejinta dadka Soomaaliyeed ee barakaca ah. Runtii in 1 milyan oo qof oo heer qaran dib u dejin loo sameeyo xal waara ma ahan shaqo fudud. Ilaahay ha nagu guuleeyo, waa u ducaysanaynaa Ilaahay ha nagu guuleeyo, Ilaahay ha nagu garab galo. Waxay u baahan tahay effort midaysan oo ka yimaada dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda oo isgarabsanaya ka imaada. Xal waara markii la dhaho saa ula socotiin waxaa tiir weyn ka ah infrastructure ama dhismayaasha. Dhisme la-aantiis xal waara lama gaaro. Anaga ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa shirkan qodobada iyo qorshaha ka soo baxay head state anagoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta in aan si dhab ah oo waqtiyeysan uga soo dhalaalno insha allah qorshayaasha la xiriira arrimaha dhismaha iyo dhulka. Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga iskaashiga caalamiga ee Jubbaland mudane ayaan la Xuseen Maxamed. Maanta waxaa halkan laga aruuriyey baas-aas u noqon doona in dad Soomaaliyeed oo thousands iyo kumanaan ah laga saara barakaca oo ay helaan guryo iyagu leeyihiin sida annaga aan u nool lahayn u noolaadaan. Waxaad maanta marka idinku tihiin aas-aasna u tihiin dadkaas noloshooda bedelkoodii baad aas-aas u tihiin. Waxaa halkan aad 3 bareeb ka soo sheegayseen ee diiwaangashanna waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan rajayn doonaa maanta in la soo gabagabeeyo action plan-ka. Action plan-kaasoo ah mid lagu shaqeyn doono kumanaan dadkaa la doortay Jubbaland laga doortay in laga saarana waddadoodii ay mari doontaa. Halkaa 1 milyan dabcan waa dad lacagtoodii diyaar tahay oo la rabo in laga saaro barakacnimada. Ma aha wixii iska caadiga ahaa laga qabanayay kadibna lagu kala tegay maaha.
ورب ودولة وكوميتمنت الدولة دي أول الرب ضد هالمليون الصومالية دا أو الصومالي لاني بنتلان حتى يقيب كيهين إن لقى سعره بركة عن ماذا مركة استديو هانا لو قيب صندونا فانكو دينا إن شاء الله هو ديار وأنا كجمه اللي إن زهرة يتيم كي دهنتي ناشنال برايورتي جاي كاريتين وهاوش على كسميين أنت على سهر بينا كسوكو سبريا الصومالي ورباهين تجوبلا مقالة ذاك اسمعي.